qoladii uu wadanina waxa ayla tahay arrintana guddi nuu saaraynaa aan khilaafka ka saarno kula inaanu arrinta dhex galno waxaan u helno waa waajib qaranwe labada golamaha inay iska keen raacaan mid baa inaga xidhmay ee dee kalena ayuu xidhmin horena waanu wareeti umaan taagin bismillahi raxmaan raxiim ku soo dhawaada dalkeenna hooyo waxaanu maanta kulan la yeelanay guddoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland salabaan maxamuud aadan si aan waxuga weydiino howlihii sharci ama mashruucii sharci ee ay dhowaan ku celiyeen golaha wakiilada iyo halka uu marayo muranada siyaasadeed iyo sidii xalalkooda loo raadinayo guddoomiye salabaan maxamuud aadan waxaanu jecelahay inaan wax kaa weydiino howlahaas ku saabsan doorashooyinka iyo mashruucii dhowaan aada golaha wakiilada isku khilaafteen iyo wixii aad ku odhanaysid dalka iyo dadkaba jamhuuriyadda soomaaliland ee ku kala sugan daafaha dunida salaamu calaykum horta dee golayaashu iskuma hayaan sharci golaha dhexdiisa iska muran ka jira iyo buuq kiina waxaanu jecelahay inuu maalmahan dhow laysla arag inaan golihii maanta inuu saa ku lumo inaan la daawane dee in la dhex galo oo golihii laysu celcesho oo gole ummaddu dee golay soo duuratee ay golihii noqdaa haddaana ii wada jir ku shaqeyna dee goli jiri maayo marka waa khasab annaga iyo annaga golaha guurtida iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo wixii odayaaliba inaanu arrinta dhex galno waxaan u helno waa waajib qaran wey inay iska dhammaanaysana waan filay tana aniga adigu soo laaday ee ah celinta waxay ila tahay inaan waddo kale aniga ii furayn anugu wixii gole khilaaf geliyey golihii kale khilaafka geliyeyna dee waxaa khasab igu ah wixii golihii kale khilaafka geliyey inaan golahayga ka ilaaliyo khilaafka labada golamaha inay iska keen raacaan mid baa inaga xidhmay ee dee kalena ayuu xidhmin horena waanu wareeti umaan taagin marka haddana waxay la tahay iska dhammaatay oo iska kala degaysa waa la dhibsanayay xeerkii aan dib ugu celiyey golaha wakiilada eh laakiin hadda waxaad moodaa inay miyirkiiba inagu soo celisay oo khuduuradda aynu wada aragnay mar haddii khuduuradda laysla arkana xal looma waayo markaan halkaa anugu dhibaato hadda maanta ka soo socota ma jirto qoladii uu wadanina waxay la tahay dee mar hadday intoodii tuurteen oo aniga iyo madaxweynaha nagu ciir beelaan macaaciir dambe hore annana umaanaan jawaabin annaguna umaanaan jawaabin una jawaabi mayno oo dee niman mucaarida uu socda inay dowladda maalintaa taagan bedelaan inay dedejiyaan waqtigay meesha kaga tegayso dee waaba waxaa u socda weeye markaa waxay la tahay war u cabsihi maanu waxaan sheegaynaa dadkana u sheegaynaa wax cabsihii ma jiro dalku waa degan yahay dalkuna sida la moodayo dadku maaha dadku marka wax loo sheego dantooda way arkayaan xitaa kuwa markii hore dhibaatada bilaabay hadday arkaan in ay qarankii dumineyso kusii adkaysan maayo marka anugu wax dhiba ma arko iska kala degtay waana iska dhammaanaysaa khilaafka golahaana dee waa khasab ama uu madaxweyne iyadu wasiiradiisa ha ahaato ama annaga ha ahaato
أما وقياشي وحقرت كغرمبا إني إنو خلاف كان لما إنو هاي قوم غالا كلي في خد بيو علي قدوميه قلاص وهاي قوم غالا واركي لنعي كلي أي سيين سقولي وارقولي يا شكو صور نغلو رنتنا قد إنو صارينا أن خلاف كسار ركلا أدوان قوم قادين إنهاتار وهو سلابه ونكسر تعالوا سهلا.